بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داوديال كسو داودا ايرو تي في يا برنامج كان يتحناها ان اوغو مقدرني سو جيره يا سويال ان انت بدن كغه فالونا دونيدان يا ابورستيدي يا وها كو دخيرن ان برنامج كان سدا غالب كان انت بدن وها مرتي نوغو نقدو مدن سمرون روبل حسن او اه فلانقيها برنامج كان لو يقانو اخر زمن اما غناند كا دونيدا samaroon inta badan arrimaha iyo ka faalooda marka koobaad soo dhaweyn kadib waxaan doonayaa darka inaan ku soo dhaweyn mudane samaroon mudane galab wanaagsan in marka taa xigtana bal wax yar dhowr sekan waxaad na siisaa ama na la wadaagtaa waxa aad ku dooratay ama waxa uu yahay barnaamijkaaga ballaaran ee la yiraahdo aqrisaman soo dhawow assalaamu alaykum waraxmatullaahi ta'aala barakaatuh waad mahadsan tahay faisal soo kale dhammaan audience-kaaga aad baan u salaamayaa aad iyo aad baan TV-ga Aira TV in barnaamijkan iminka gaar aan uga soo saarno aan ugu faraxsanahay intaa kadib end times-ka ama aakhiru zamaanka runtii nebi kastaa kasoo hadlay oo Ilaahay soo dirtay from Nabi Aadan Nabi Muhammad alayhi salatu wasalam baa soo hadlay waxaynu markaa eegaynaa waxa weeye saacadda qiyaamuhu dhacayo waxa weeye waa mid Ilaahay u gaara cidna ma ogaan karto laakiin waxa ina loo sheegay waqtigu goortu dhamaanayo ama aan idhaahdee taariikhdu sideedaba waxaynu ogsoonahay in ay dhamaanayso intuuna adduunku dhamaan ka hor marka taariikhdeenu ka hadlayno waxa weeye waa taariikhda magaranaysay u dhaxaysa magaranaysay falsehood and truth runta iyo beenta taariikhda u dhaxaysa ka soo bilaabantay magaranaysay hawsheedu sabada ilaa dhulka la iskula yimiday weli socota magaranaysay hadda magaranaysay beentii dharkii runta gashatay wixii khaladka iyo wixii saxda ummada bilaadanka aad in badan iskaga darsantay taas baa la eegayaa taasi baa markaa magaranaysay dhammaad leh intayna dunidu dhammaan bay taariikhdaasi markaa dhammaanaysaa oo macnaha xaqa iyo baadilku ay kala guuleysan doonaan sida uu inoo sheegay Nabi Maxamed iyo Ilaahay subxaana watacaala aakhiru zamanku markaa wuxuu diiradda saarayaa taariikhda iyada ah goormay noqonaysaa goormay ku beegan tahay ma ku jirdhaa maa soo dhaafnay may soo socotaa hadda marka waxa ani igu kalifay runtii in aan arrintan falanqeeyo oo inkastoo aanu speciality u lahayn laakiin waxaan u daba fadhiistaa oon akhriyaa culimo badan oo islaama iyo culimo badan oo kristaan iyo magaranaysa ee yuhuud bale aqoon badan oo meelo badan galaysa baan ururiyaa waxaan xoogga saaraa oon raacayaa magaranaysa ee kitaabka Ilaahay taas baa markaa isku wada xidhaysa dhammaan waxyaalihii ka horreeyey iyo waxa ka dambeeyeyba halkaas markaan joogno muhiimadda koowaad ee hadda loogu baahan yahay waxa weeye why now waxay noqonaysaa waqtigii aakhiru zamankii in aynu ku jirno oo ku jirno keliya maahane in uu gabagaba xitaa yahay oo taariikhdii markaa baadilka iyo magaranaysa ay u dhaxaysay xaqo inay dhammaato inay gabagabo ku dhowdahay taas baa markaa keentay waayahay aad baad maalsan tahay intaa kadib waan kasii gudbaynaa daawadayaashana marka la ayaan soo dhaweynaynaa waxaan u gudagelinaa qodobkii barnaamijkeena maanta inoo darbanaa oo ahaa abuurista kownka iyo khalqiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray gaar ahaan jaadka ama waxa loo yaqaano jinka marka koowaad dadka in badan oo daawli wada yarta waxaa isaga qaldan jin iyo ibliis iyo shaytaan marka koowaad saddexda maxay kala yihiin soo dhawow horta aad baad umahadsan tahay mar kale waxaan jeclahay intaynu halkaa horta istaagin bal in aynu horta siday waxa ku yimaadeen aynu yar eegno runtii innaga oo isla diiradda saarayna saddexdaa su-aalood in aynu kala qaadno marka haddii aan ku horreeyo marka kownkan maanta aynu aragno bal horta siduu ku yimiday diirad cusub baynu ku eegannaa waxaynanu ku eegannaa xagal cusub oo inana hore magaranaysaa uga eegin
way إلهي سبحانه وتعالى صدح خلقي بو أبوري سان برنامج يهربا أن وقف اللوني صدح ذا خلقي وحلك الله إله ذا جين ملائك يبلي آدم صدح ذو وصدح مخلوق أو قراد له معناها intelligent being لكن ملائك تو ملها free will أما دونت حرقة هل كجين كيبلي آدم كل يهين دونت حرقة إلهي سبحانه وتعالى كون كالمركي إنتانو أبوري كهربا بجيدا wuxuu abuuray malaa'igta intaan la abuurin dhul iyo cirq iyo cadceed iyo waxaas oo dhan waxaa la abuuray malaa'igta ilaahay subxaanahu watacaala malaa'igtiisa waxaa ka abuuray sida nebi maxamed inoo sheegay nuurkiisa halkaas su-aal baa kasoo baxayso oo nuurka waxaynu ognahay lightku inuu yahay ka fisibalka ee la arko ee wax ku kala aragno ee imikadanu isku arkayno marka waxaa imaanaysa malaa'igtu haddii lightka laga sameeyey maxaa loo arki waayay laakiin dhinaca sayniska markaad fiiriso waxaa kuu soo baxaya iftiinku inuu laba qaybood kala qaybsan yahay qayb aan la arag iyo qayb isheenu qabato la arko halkaa kuu soo baxaysa marka qaybta ama aad gelin karto malaa'igta ilaahay inay ka abuuran tahay halkaa markay ka nimaadno ilaahay khalqiga malaa'igta markii uu abuuray malku jibriil baa khalqigiisa ugu horreeyay madaxa gadaal u celiyay adoo mahadsan malku jibriil calayhi salaatu waslaam baa ugu horreeyey khalqi ilaahay uu abuuro oo ilaahay uu abuuray markaa halkaas markay taagan tahay waxa la abuuray ma garanaysaa adduunkan aynu joogno waxaa loo baahan yahay markaa spiritual interpretation inaynu caalamka ka haysano macnaha in aynu ruux ahaan u fahno caalamka sayniska marka laga yimaado ilaahay koonkuu abuuray markaa koonka markaa markuu abuuray ilaahay waxay noo sheegay qur-aankiisa وخلق الجن من قبل وحل أبو رمركا شنكي بالله أبو رمركا وحل أبو رمركا شنكا إن دب عن قيق لحين معناها وحواية تمر بالله أبو رمركا مركا شنكو وخلق كسما يسن تمر أما إنرتي شيء الله يقال بكسما يسن هو إله سبحانه وتعالى كأبو رمركا إن ملائك تنا waxaa laga abuuray light ama electromagnetic waves baa laga abuuray labadaa markan lusaa u kala qaadno bini aadankii baa yimid ilaahay subxaana watacaala markii uu damcay inuu bini aadan abuuro waxaa isugu yeeray malaa'igtiisa malaa'igtiisa markuu halkaa isugu yeeray waxay ahayd ma garanaysaa the first meeting baan oran karnaa the first grand meeting ka dhacay samada ayuu ahaa waa laisugu yimiday laakiin shirkaa may joogin khalqi anan malaa'igta ahayn kama soo qayb galay keliya waxa kusoo qayb galay malaa'igta keliya ilaahay markaa malaa'igtii markuu u yeeray wuxuu ku yiri innii khaaliqun basharan min tiin waxaan abuurayaa bini aadan waxaana ka abuurayaa dhoobo macnaha curiyayaal baan ka abuurayaa element element ka samaysan atamo ayaan ka samaynayaa bini aadanka hadda kama samaynayo tamar oo dab ka samayn maayo electromagnetic waveska malaa'igtana ka samayn maayo wax ka samaynaya curiyayaal sax halkaas markay taagan tahay ilaahay malaa'igta uu u sheegay wuxuu faray malaa'igta wuxuu faray marka aan khalqigayga dhammaystiro ma garanaysahay aan dhammeeyo waad salaami doontaan oo waad u sujuudi doontaan sujuuddaasi only waxay dhacaysaa khalqiga marka la dhamaystiro ma dhacaysa ka hor arrinta first meetingkaasi markii ilaahay iyo malaa'igtiisa u dhex maray malaa'igtu hadal bay ka dhiibatay fikr bay dhiibatay waxay tiri ilaahayow maxaad abuuraysaa khalqi kuu cibaadaysan waaya oo ma garanaysaa dhulka fasaahadiyo dhiigga daadiya su-aasha waa laisdul istaagay malaa'igtu maadaama aqoontoodu intelligent being ay yihiin critical thinking waa leeyihin oo waxba isweydiin karaa laakiin waxaa meesha taalla sideebay ku ogaadeen bini aadanku inuu dhiig daadin doono su-aasha jawaabteeda waxay noqotay in ay malaa'igtu usoo joogeen jinka markii la abuuray ay dhulka ku noolaan jireen inay jinku daadiyeen dhiigga arrintaasayna tusaale uga soo qaadanayeen laakiin kamayna faalloonayn dhiigga bini aadanku ay daadin doonaan oo ay ogaayeen may halkaa haddaba markay taagan tahay conversationkaasi iyo first meetingkii ilaahay subxaana watacaala iyo malaa'igtiisa u dhexeeyey
halkaasuu ka soo xirmay. Way. Ilaahay markaa wuxuu abuuray Nabi Aadan. Sax. Nabi Aadan markii la abuuray, Ilaahay wuxuu yiri walaqad akhadna miithaqa Aadama min qabl. Min qablidan waxay kuu sheegaysaa markaa the covenant agreement baanu ka qaadnay buu Ilaahay yiri Nabi Aadan markii dhamaystay. Agreementkaasi Ilaahay iyo Nabi Aadan dhex maray waxay ahaa in Ilaahay uu keliyahay calaamadihiisa in uu u hoggaansamo. Agreementkaasaa Nabi Aadan calayhi salaatu wasalaam laga qaaday. Agreementka noocaasna Ilaahay nebi kasta waa ka qaaday subxaana watacaala, oo soo dirtay nebi bila agreement ma soo diray haba yaraatee ma jirto. Nebi kasta Ilaahay wuxuu ka qaaday agreement. Agreementka markii Nabi Aadan calayhi salaatu wasalaam laga qaaday, Nabi Aadan waa loo yeeray, waxa dhacay the second grand meeting, shirkii labaad ee ugu weynaa ee noociisa ah ee samada ka dhacaa dhacay. Shirkan sidoo kale markan khalqi anan malaa'igta ahayn ma joogaan, malaa'igto keliya loo yeeray. Shirkaas waxaa lagu yiri ma garanaysay malaa'igta Ilaahay oo Ilaahay ku yiri alaabaha aad arkaysaan magacaantooda iyo sheeg Ilaahay. Ilaahay markaa waxay ugu jawaabeen Ilaahay oo intaad la bartay mooyaane aqoon kale ma lagin garan may nabi. Nabi Aadan baa markaa lagu yiri Nabi Aadan oo war sheeg sheeg. Nabi Aadan waa tiriyey markaa magacaantii baa tiriyey. Shay walba iyo macnihiisa iyo wixii meesha yaallay ee lasoo bandhigay waa tiriyey. Halkaas markuu tiriyey, Ilaahay waxaa sidoo kale inoo sheegay wacalama aadama asmaa kullaha, in Nabi Aadan aqoonta ma garanaysaa ee falsafada iyo cilmiga iyo hadalka iyo dhawaqa shabaqda in la wada baray siday u dhantahay oona waxba looga tegay. Ilaahay markaa isaga oo malaa'igta tusaya ma garanaysaa aayaadkiisa wuxuu ku yiri ma garanaysaa miyaanan idinku odhan malaa'igtaydii waxaydaan ogeyn oo idaan garanayn baan garanayaa. Wixii aad la yaabanaydeen ed lahaydeen dhulka dhig ku daadinayaa aad jinka la barbar dhigayseen oo kale waa taa aad aragteen. Markaa malaa'igtii waa yaabtay Nabi Aadan markay aragtay oo subxaana calayhi salaatu wasalaam saa wax kula bisbigaya tacjiib bay la dhinteen. Waana halka ay ka timiday malaa'igtu inay maalin kasta noo duceeyaan carshiga Ilaahay igoo jooga jacaylka bini aadamku halkaas ku yimid. Aayaadkii Ilaahay bay arkeen. Meetingkaasi markii saa u dhacay, malaa'igtu umay sujuudin Nabi Aadan calayhi salaatu wasalaam. Waa meelaha in aynu angalla cusub baan ka eegannaa lahayn, xagal cusub ma sujuudin weli malaa'igtu, waayo khalqigii Ilaahay wuxuu hore ugu sheegay malaa'igta the first meeting markaan dhammaystiro. Laakiin Nabi Aadan waa dhammaystiray hadda, laakiin ma dhammaystirna oo muxuu dhammaystirnayn? Dee waxa ka maqan xaawa maqan ilaa xaawa laga abuurayo oo khalqigani uu lab iyo dhidib yeelanaya, khalqigu ma dhammaystirna. Markaa malaa'igtu weli may sujuudin, amarkii bay weli qabaan, ma sujuudayaan. Second meetingkaasi markii sidaa uu u dhacay, halkaasna ma garanaysaa aayaadkii Ilaahay ee waaweynaa ibni aadamka ay ku arkeen malaa'igtu. Ilaahay markaa waxaa Nabi Aadan ka abuuray waa the third face, wejigii saddexaad. Nabi Aadan fiirdiisii baa waxaa laga abuuray xaawa. Xaawa markii laga abuuray waxaan qoran karnaa cloning baa lagu sameeyey. Nabi Aadan baa laga koobiyeeyey xaawa. Waayo Nabi Aadan muu dhalin oo aabo umuu ahayn, isaguna ma dhalin oo hooyana uma ahayn, laakiin isagaa laga koobiyeeyey xaawa. Way. Halkaas arrintu markay haddaba marayso ee xaawa la sameeyey, waxaa dhacday the biggest ceremony, xafladdii ugu weyneyd ee loo dhigo ma garanaysaa soo dhaweynta ee khalqiga cusub ee bini aadamka samada ka dhacay. Markan waxaa la isku yeeray malaa'ig iyo khalqigii joogay samada oo dhan, oo uu ka mid yahay jinku oo uu hogaaminayay Iblis. Adamasa. Way.
labada miitin ee hore Ibliis kuma jirin. Doonida Ilaahay ee ah inuu Ilaahay bini aadam abuurayana Ibliis warkama hayo loomana sheegay. Nabi Maxamed markaa waxa noo sheegay processku intuu socday, maadaama uu jinku ka warqabay, laakiin waxa samada ku soo maray ma garanaysaaye oo uu arkay nebi aadan oo weli la samaynay oonaf ruux lahayn. Su-aalaad buu halkaa iska sii weydiiyey intaana waxba loo sii sheegay. Marka shirkii ugu weynaa haddaba markuu dhacay oo ah ma garanaysaay kii khalqiga bini aadamka lagu soo bandhigayey ee loogu soo bandhigayey ma garanaysaay khalqiga samaawaadka jooga ayaa waxaa dhacday malaa'igtu sidii amarkii Ilaahay hore u sii siiyey bilowgii. Markaa amarkii iyagoo ka duulayay waa wada sujuuday. Amarkaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala dib u jadiidiyey markaa dambana oo seremoniga xafladda iyadoo la joogo Ilaahay sujuuda dhammaan dadkii meesha joogay, khalqigii meesha joogay baan ujeedaa, dad maahine, khalqigii meesha joogay Ilaahay uu ku yiri sujuuda, waa wada sujuudeen malaa'igtii, waxa markaa aan sujuudin Ibliis. Ibliis markaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa gudbiyey. Ibliis waxaa lagu yiri bini aadamkan aan abuuray, aan gacantayda ku abuuray, maxaad u sujuuday? Ibliis markaa jawaabu ka bixiyey, laakiin jawaabu ka bixiyey. Baryarihiisu dhiibtay, Ibliis wuxuu yiri nebi aadan oo ah ma garanaysaa bini aadamkii ugu horreeyey waxaa ka abuurtay Ilaahay oo dhoobo, macnaha curiyaal baad ka abuurtay, atom baad ka abuurtay, anigaa markaa ka efficient oo ka fiican marka loo eego scientifically iyo science-ka markaan ka eegno, ee anigaa ka fiican oo waxaan uga fiicanahay anigu waxaan ka samaysanahay energy. Marka energy iyo curiyaal haddii la soo barbardhigana, the energy-ga efficient dooda Ibliis halkaasay ku salaysanayd. Dooda Ibliis markaa waxay ku salaysanayd mid sayniska ku salaysan baa halkaasuu ku dooday markaa anigaa ka fiican. Laakiin Ibliis waxaa ilaaway doonida Ilaahay meesha inaa taallo ayna oolin energy iyo garanaysaa atami iyo curiyaal yaa fiican. Meesha ma taagnayd, waxaa taagnayd doonida Ilaahay. Ilaahay isagaa doonay khalqigan inuu sameeyo, amrayna khalqigiisa kale in ay u sujuudaan. Ibliis markaa waxay ahayd in doonida Ilaahay uu ka raaco, Ilaahay maadaamu sidan uu doonay. Laakiin Ibliis waxaa ku dooday isagoo adeegsanaya sayniska in uu ka fiican yahay nebi aadam. Halkaasi culimmada inta badan waxay leeyihiin Ibliis sababta uu u diiday waxa weeyaan waa uquuriwa iyo madax adeyg. Marka laga hadlayo culimmada inta badan ka hadlayaan wamaa khalaqta aljinna walinsi ilaa liyacbuduun, qof marka xagga xataa laga yimaado culimmada waxay leeyihiin Ibliis xin iyo xumaan iyo madax adeyg oo bilaadanka markii intuu qabyada ahaa intaan la dhammaystirin uu arkayey ayuuba kasii xinaasanaa oo uu fahansanaa ama uu dareemayey in makhluuqan ama waxaan la abuuri doono oo dee uu la samayn karayo loolan. Culimmada qaar saas bay u dhigayaan, taas maanan iyadan muuqanin. Meesha waa ku jirtaa, laakiin qofku markuu wax xaasidayo waxbuu ku saleeyaa xasadkiisa, iskama yimaado. Waxaynu ka hadlaynaa xagalsha cusub aynu hadda ka eegayna waxa weeye Ibliis xasadkiisa ama amardiidadiisa ama reasoning-kiisa ama logical-ka uu adeegsaday wuxuu ku salaysnaa science, kuma salaysnayn wax kale. Marka sababta aynu bilowgii koonka caalamka muhiim ay u tahay inaan ogaano ee arrintaa lafteedu ay muhiim u tahay inaan xagasha ka eegno waxa weeye hadda maanta waxa taagan waxaa lagu salaeyaa science. Science-kaasi mar walba wuxuu meesha ka saarayaa doonida Ilaahay iyo jiritaanka Ilaahay sida ay u dhigeen Ibliis iyo xulafadiisu. Ibliis weligii waxaa ku doodi jiray dhinacaad markaa ka istaagno sayniska isagoo adeegsanaya.
إلهي مركا دوني دي شي با ماشي كرهيب واسيدا هذا كوفيد كلو أديكسنه واسيدا هذا حنونا دلو أديكسنه واسيدا هذا ساينس كتيرة اه اتوس او اتابسي لو أديكسنه ويهي ان هدادا نمين ان وحبان كاوي مركا مركا وحنا كسو قرانا دي مركا هل كانس مركو ريزنين كيسي إبليس مرجي اكتا إبليس مركا وحا لقو يري فخرج منها كبح بقى لقولي مركا هلكو كبح أي واحد هاي سيرمني كحفلة دين شير تبع الله قصة لكن لقى مصر صارين سماوات هيك ده سماوات كان لقى مصر صارين at that time لكن هو حلقة صارين حفلة دي هلكي grand opening كي ملايك تايكو سجودين با لقى صارين انت هان لقى صارين كهر أمر بعد عي نبي آذن يحاوى والله يعني حلقولي نكاس مال أركسان iyadu riyadiisba cadaw bay idin tahay lugur ninkaasina yuna jannada idin ka soo saari bay marka halka waxa ku jira arin kale oo xagal cusub aynu ka eegno marka daaymasha ka samaawaad kala joogo malaa'igta jinka iyo bilaadada ku is arkaan toos bay ku arkaan three dimension kan imika ku jirno ee adduunkeena marka la joogo may is arki karaan way toos is kuma arki karno malaa'igta toos uma arki karno jinka toos uma arki karno way لكن dimension ka samaawaad ka marka la joogo horena waxaan soo sheegnay waqtiyada ila kala duwayeen caalamo badan ay jiraan taas oo wax soo sheegay samaawaad ka marka la joogo malaa'igta waxaad u arkaysaa toos shakligooda saxda ku arkaysaa jinkana waxaad u arkaysaa shakligooda saxda nabi aadan iyo xawa waxay awood u lahaayeen malaa'igta inay u arkaan in their true form shakligooda saxda ay ku arkaan sidoo kale inay jinka sidii saxdu eka ay u arkaan oo ibliisidii saxdii uu eka ay u arkaan yaani su'aal baa ilaahay u tilmaamo ninkaas ka ilaaliyo khalqigaas waa cadawgiina halkaas markay dhacday nabi aadan waxa la amray iyo xaaskiisa in ay degaan jannada jannada markay degeen waxa lagu yiri geedka ha cunina geedkaasi diimihii laga horreeyay imanka si haysta waxa la leeyahay tufaax buu ahaa inaga ilaahay subxaana watacaala inooma sheegay geedka noociisa geedkaasaa cunana markii lagu yiri ibliis isaga oo weli ay ku dhegan tahay in uu bruuf gareeyo in uu intelligent ka yahay oo inaga efficient yahay waxaa isku dayay markaa inuu mar kale uu khiyaano sameeyo markaa isaga oo isku dayaya in uu markaa gool dhaliyo ibliis markaa waxa uu yimiday nabi aadan iyo xawa u yimid markuu u yimiday wuxuu ku yiri markaa geedkan waxaa la idinku diiday miyaad garanaysaa waxaa la idinku diiday buu ku yiri wax kale maahine inaad noqotaan laba waarta macnaha yaa waara su-aashaas markaad isweydiiso cidda keliya waartahay waa ilaahay markaa inaad noqotaan laba waarta macnaha wuxuu u jeeday inaad noqotaan laba ilaah ama inaad noqotaan laba malaa'ig darteed baa geedkan la idinku diiday ku halkaas waxaa dhacday dembigii labaad ee weynaa buu ibliis galay dembi keliya kii hore amardiid ee oo waa faanay markii labaad waxa weeye ibliis been buu sheegay beenta uu sheegay waxa weeye geedkan haddaa cuntaan buuri laba ilaah ama laba malag baad noqonaysaa laakiin arrintii waa mari weyn nabi aadan iyo xawa waa mari weyn waa qaadan waaye degdeg because nabi aadan ilaahay agreement baa hore looga sii qaaday ballan bay wada galeen ballan baa la wada galay waya markaa inuu marsiin karayn markuu arkay ayaa wuxuu gaaday markaa seedu marsiin kartaa inuu is yidhaahdo ibliis markaa uu yidhaahdo waqaasama lahuma wuu ku dhaartay markaa markii dambe wuxuu yidhi ilaahay baa ku dhaartay waxaa idin sheegayay waa fu aniguna waxaan ka mid ahay uun dadka idin waaninaya si wanaagsan wax idinku sheega ninkii ibliis markaa markii uu dhaartay doubt shaki baa ku dhashay nebi aadan iyo xawa shakigaas oo ah waswaas waswaaskan lagu sheegay waa shaki marka version of story ama si aad waxu haysatay ee si kale wax lagugu sheego waxa ku galaya doubt waswaaskii lagu sheegay waa noocaas waswaasku ma aha wax noocaas ma aha no
waswaasku waxa weeye amba dhegka wax lagu qabo waa version of story aad haysatay oo sidiisi ka duwan marka lagugu sheego shaki baa ku galaya shaki baa galay markaa shakigii waxay keeneen in ay run moodaan beenta way halkii markaa waxaa dhacday in ay geedkii cunaan laba malag may noqon laba ilaahna may noqon laakiin cawradoodii oo ilaahay uu asturay baa u muuqatay marka ninkay ibliisna inay sidaa dhacayso waa iska ogaa waxaa tusinayay macnaha humiliation inuu ku riduu rabay oo macnaha uu dad inferior ah inaga dhigo oo gool halkaa uu ku dhaliyo ibliis markaa haddaba saddexdaa dembiya waaweyn kara markii koowaad amarkii ilaahay u hogaansami waaye ee uu faanay isagoo adeegsanaya sayniska ee ilaaway sayniska laftigiisa inuu ilaahay iskaleeyo siduu doonana ilaahay ka yeelo markii labaadna uu been sheegay markii saddexaadna uu ilaahay been been ugu dhaartay halkaasi maxay ahayd markaa the last straw waa halkii ugu dambeysay way yahayd halkaa ugu dambeysay markaa ay gaadhay nebi aadan iyo xaawana ay intaa in leeg ay qaldabeen number kow ballantii nebi aadan ilaahay la galay waa jir number laba geedkii cuna lagu yihi cunina lagu yihi way cuneen number saddex beertii yaan la idinka soo saarin oo ninkaa iska ilaaliya lagu yihi saaxiiba ninkaa saaxiibaha ka dhiga nina lagu yihi dhinaca yardurka ninkii khalqigii ibliis ee lagu yihi saaxiibaha ka dhiga nina saaxiib bay ka dhigteen oo kuwan taladoodii qaatay taladiisii qaatay iyaguna saddexdaa khalad oo isu saaran bay markiliya galeen arrin markay halkaa taagan tahay ilaahay markaa dhammaantood waxa lagu yihi dega oo dhulka u dega dhulkaa ku noolaanaysa in muddo ah jinkii markaa wuxuu ka yimid aynu haddaba su-aalihii ka jawaabnay halkaa marka halkaa igu yara qabo marka su-aalo badan baa halkaa kasoo dhexbaxaya kow culimmadu waxay leedahay markaan jinka iyo u noqonno taariikh dheer ku noqon mayne laakiin jinka makhluuq la abuuray oo dhulka fasahaad iyo dhiig badan ku sameeyey malaa'ig baa loo soo diray malaa'igtii baa gebigooda gamta u joogsatay waxaa jiray mid sebi ah oo markaasi abaydin ah oo malaa'igtii ay qaaday oo dee dabadan samada la geeyey wuxuu ahaa mid aad u cibaado badan oo malaa'igta yacni aad u cibaado badan laakiin weli meel lagu caddeeyey jinku inuu malaa'igta ka mid yahay ama jin iyo malaa'iga ay meel wada geli karaan weli anigu maana arag runtii intaan culamo badan dhegaysanayay marka qaabkaasi dabadeedna isagay maanta kasoo tarmeen sida anaga aadam calayhi salaam aa usoo tarannay ayay kaa yaree la qaaday sebiga ah ooga soo tarmeen jinka maanta joogo wadaad mashuuiqda qaar waxay leeyihiin odaygaasi laga soo tarmay waxaa la yihahdaa jan oo waa ninka ay kasoo tarmeen sida anaga aadan ugu soo jeedno marka arrintaasi maxaa ka jira soo dhawow taasi waa ta koowaad horta waa mahadsan tahay mar kale waa saan iminka sheegaynay horta number kow waa inaga nidhi waa khalaq aljanna min qabl macnaha jinka hore waxaan ka abuurnay buu ilahay yidhi horadan waxay ku caddaynaysaa intaanan bini aadamka la abuurin inay wax u dhexeeyeen waxaa u dhexeeyey waxay noqonaysaa noloshii jinkina ku noolaa dhulka malaa'igtu way daskaraysay marka jinku markan uu noolaa uu dhulka ku noolaa fasahaadka sameeyeen ilaahi subxaana watacaala malaa'ig baa loo soo diray oo baabiisay halkaa markaynu istaagno oday jaan la odhan jiray iyo arrimaha markaynu istaagno iyo jinku malaa'igta ma ka mid ahaa waa aniga bilowgii kala saarayba jinku malaa'igta kama mid noqon karo sinaba oo waa laba makhluuq oo kala duwanba marka ibliis marnaba malaa'ig ma noqon qur-aankuna ma sheegin ilaahay wuxuu yidhi wakaana min aljinni ibliis wuxuu ka mid ahaa jinka marnaba lama odhan malaa'igu ka mid ahaa marka sida maanta aynu ogsoonnahay in nebi muuse uu samada joogo aynu ogsoonnahay nebi aadan inuu samada joogo ee nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam nebiyada usoo marayay si lamida ayuu ibliis samada u joogi jiray
إبليس مركها سيدة قرآنك كوعة سيدة قرآنك كوعة إلهي وحيوري هو وقبيله إساقة إيا قبيل كيسوة مركها إبليس سيدة قرآنك كوعة جن إيا جان ما حيكو كل الدوينهين ما حقليق إيا واحيكو كل الدوينهين مرح علماء قال كونو بيسيك على إسول تستي سيدة أين أو كل الدوينين إنسي إيا إنسان أم بي جن إيا إنسي أو كل الدوينين جان إيا جن كولو كل الدوينين أيوة حليه أنا رأي يا يعني وحي علماء الليهين شيء والبولة أبوري مخلوقة يعني جنك يا آدم هو وحي كسر تفير بين الحين تفير بين الحين وإبليس وين ما يو رسول صلى الله عليه وسلم وحي نو شيء جاي ما كان يسوي تكنا يو إنه جن سكدة إنه وسواسيو وأكله وحان قبته عنا حان قبته إلا درير كيس قعنت إذا كسر ضاتو تبداتكم مركها وحي عسكنا يا وحي ليه يعني مركها لا وحي سكدة يي إنه dibil daba rasuulka sallallahu alayhi wasallam sujuudisa oo dhigo marka wadaadku wuxuu leeyahay jaan waxa weeyaan waa aabihi dhalay jinka oo dhan marka la hadana wuxuu leeyahay jinka la abuuray oo koo umba aha wax energy laga abuuray laakiin jin oo dhan energy ma aha sababtoo ah haduu dab yahay rasuulka sallallahu alayhi wasallam dibil daba muusa hor dhigeen de gacantiisu buu u dhigi lahaa de dabta gacantiisa lagu guban lahaa taasi marka xaga ka warnayada Also, سؤال في عن very interesting. سؤال شتوه تي في نوع simple. وين؟ إنه هو عمود بان للكسيمة يقولي عمودي وقصنا سنة. صح. Still عمودي والله. Can you believe it? عمود. وح إلى هاي الشيء مقرنا ساي دتكو وإحنا مو قرآن وإحنا مو داخلين. وهذا ساينتيس لما. صح. شيء كلي أنا كفاية مكرناي. كنا wax qoro iyo keenna wax qori waa amud laakiin marka dugsiga gashayd wax dhigato waxaad ogaanaysaa amuda laga sheekeynay waa curiyaal inagu ilaa yoomana hada wax ka samaysanahay curiyaashi ina laga sameeyo laakiin ilaahay subhanahu wa ta'ala waxa bedelay sidaan ku tafiirmaynay reproduction keenii baa bedelay sax oo nabi aadam isaga ma garanaysay lagama sameeynin meeni إلهي سبحانه وتعالى واسمي لكن خلقي نبي آدم يحاول كتفير ما إلهي وحجوز كريه إن أي كتفير من أس مقرنا يسعي بيها هيا بسا إنه مركا ولي عيدي واكا سمي سنة وي جنك ولي وحكا سمي سنة هيا إنه جي لغا سمي سنة هل كدب كان النفاسير يا مركا وي جنك إلهي مركو لها دبا كسمي بالعقيقة dabkan laga sheekeynayo dabka maaha dabku markuu bilaaqiiqo yahay chemistry-ga waxba loo yaqaan complete combustion power complete combustion markuu dhaco waxa weeyii energy full ah soo baxaysa waxay ka sameysan yahay jinku marka energy-ga ka soo baxay dabkan bilaaqiiqa sax tamartaasi ka sameysan yahay tamartii bayna wali ka sameysan yahay wa the same way ay digeen u raacan laakiin dab wal ma aha waxay ka sameysan yihiin dab wal dabka laftigiisu waa energy haddii ku noqoto oo dareesto dabku ka sameysan yahay waa energy sax marka nimanka waxa u badan yihiin waa energy being oo imika maalin kala toban gaar inaan galno sax ayay Suleeman iyo magaranay saaxita aqoonyahan Soomaaliha oo bari u propose kareeyay Pakistan in jinka la qabto oo laga dhaliyo koronto oo niman dhalo scientists waaweyn oo garan saay Pakistaniina oo niman kii nuclear kana arinta ku raaceen oo yaqaan oo ogaadeen kaado raali ah nin Soomaali oo scientific ayaa wuxuu sameeyaa tiri aragti ah in jinka la qabto oo koronto laga dhaliyo ma saasa koronto laga dhaliyo fikirka noocaas soo jeedi way and Pakistan bulu u soo jeedi way and AIDS kibaa and arinta toob ga maalin kala ka hadlayna way marka jinku waxa ka sameysan yahay tamar marka dabkii laga hadlay ee macnaha marka laga sameeyo ee kululaa waxaan ogsoonahay tamartu inay sideedaba from form to form ay isku beddesho sax state to state kale gashaa marka hadda foomkii kululaa kama samaysna laakiin isla tamartii baa ka samaysan yahay
halka ma isla fahmi waan isla fahmi way waxaan u sii gudbayaa su'aal kale oo ka soo dhaxbaaday halkii ee on doonayna inaad oo nagu ifiso wa id qala lil malaa'ikati tusjudu fasujudu ila iblisa waxa tiri nabi aadam alayhi salaam markuu ilaahay malaa'ikta faray inay u sujuudaan yaani ma ahayn baatri markaasi waxa ahayn markii ugu dambeysay illa iblisa marka iblis marka uu diidayo halka waxa iblis marka uu diidayo nabi aadam u sujuudo alayhi salaam culimadu inta badan waxay yiraahdaan san hore u sheegney madaxadeeg iyo isla weyni iyo kibir ayuu u diiday laakiin malaa'iktu day waxa weeye ilaa amarka alle kama hor imaadaan wuxuu ilaahay faray un bayna iyagoo nudi xumiis yani waxay hufaan wanaagisa marka iblis mooyey marka la leeyahay iblis markaasi maxay tahay awoodiisu maxay tahay wuxuu ku saleysan yahay maxaa keenay meesha uu samuniga ka dhacayo bal halkaasi noo fasir horta qur-aanku meelo badan baa ka sharxa kowde qur-aanka haddii by tegas baan u dirsayaa tiraahda tegas ahaan xaraf xaraf caribi ahaan baan ku dirsayaa horta waxyaala badan baa kaaga soo baxaya waxna fahmi maysid laakiin logic iyo tartiib qur-aanku u socda baa jirta ninkan ibliis waa aniga ku odhi qofka bini aadankii haddii uu xasad la imanayo haddii uu kibir la imanayo there must be something ama logical reasoning ka dambeeya arrintaas ama logicaasi mid saxa ha noqdo ama mid qaldan ha noqdo qofka ama khalqigaasi wuxuu decisionka ku gaarayaa based on something fikir ma garanaysaa ama decision uu ku gaaray wax markaa isaga uu arkayo ibliis markaa waxa uu isticmaalayay saan hore u sheegay aqoonta sayniska oo wax uu ka yaqaanay waa isticmaalayay wuxuuna ku baysgaraynayay thinkinkiisa iyo fikirkiisa iyo aaraadiisa in energy maadaamuu ka samaysan yahay tamar therefore uu awood u leeyahay inuu any form uu qaato waxyaalo badan uu ma garanaysaay between time and space inuu travel samayn karo inagu ma samayn karno laakiin jinku waa samayn karaa iblis waa samayn karay any formkuu doonuu qaadan karaa capabilities badan bay leeyihiin in that regard sainiska markaad eegto ee dhinaca sainiska ka hadlayno dee waxyaalaha noocaasi iyaga ka ifishan baad odhan kartaa dee innaga dadiswaybaal iminkadan ilaa iminka la joogo ayn sainis wax ugu baysgaraynaynaan leenahay maskaxda bini-aadamka iyaga waxay saariso xisaabta inoo keentay laakiin waxaa la leeyahay maskaxda bini-aadamka waqti bay qaadanaysaa wax ka ifishan oo ka wanaagsan baan u baahannahay maxaa ka wanaagsan kombyuterku haynoo xisaabiyo okay innagii wax ma arki karno gurigan waxa ka dambeeya laakiin sainiskii baan adeegsanaynaa waxaan leenahay kamaradaan ku xidhanno kamaradaasa inoo sheegaysa marka meeshan waxaa la isku hayay sainis ibliis waxaa ku doodayay markaa oo doodiisu ahayd sainis way sainis ahaan buu ku doodayuu lahaa anigaa ka fiican marka ilaahay ma eegay subxaana watacaala waayo ibliisina uma baahnayn ilaahay inuu xasuusiyo ama uu u sheego sainiska marka la eego ma garanaysaa inuu ka fiican yahay ilaahay waa iska ogyahay isagaa sameeyey sainiska isagaas kale waa iska ogyahay laakiin meesha waxaa ku jirtay doonidda ilaahay ilaahay raqmaba ay sidaa jirto oo even scientifically ama ma garanaysaa sainis ahaan uu jinku efficient yahay laakiin haddana ilaahay ma doono ilaahay waxaa doonay inuu khalqigeennan abuuro khalqigeenna maadaama uu abuurayna wuxuu doonay inay dadka khalqiga samaawaadka jooga oo dhani soo dhaweeyaan salaantu markaa waxay ahaan jirtay dee caabudaad ma ahaan jirin laakiin salaan caadi ahaan jirta oo sujuud ah salaanta markaa nebi aadan malaa'igta iyo khalqigii samada joogay u sujuuda markii la lahaa waxay ahayd salaama ibliis waxaa looga baahnaa markaa khalqigan ilaahay uu abuuray dee inuu soo dhaweeyo that's it that was the end of the story laakiin ibliis waxaa ku dooday ma garanaysaay dee arrogant kibir baa qaaday kibirkaasi wuxuu ku ka yimiday based on science mid ku salaysan bay ahayd cilmiga sainiska waa hagaag mar kale waxaan doonaya wax kaa weydiiyo waxaa culimmadu inoo sheegaysaa afar arrimood yani wax la isfaray wax layska reebay xalaal iyo xaaraan ibliis wax la faray ayuu diiday oo waxaa samey baa lagu yidhi waa diiday nabiylaha aadam calayhi salaamna wax laga reebay oo lagu yidhi ha u dhowaan ayuu ku dhacay waa yahay marka la leeyahay
culimadu waxay noo sheegaysaa ibliis markaa oo madax adeegay ee lagu yiri lacalada ha kugu dhacdo raxmadayda waa marka lagu yiri waa ka codsi codsanaya oo leh mar haddaad raxmadaada ilaahow iga dheeraysay iyo ogolow inaan cimrigayga uu noqdo ilaa dunida intay laga yagleelayo ka gunaanadka dunida inaan noolaanayo dabadeedna lagu yiri waad heshay adiga iyo inta ku raacdana cadaab baad mutaysanaysaa marka lagu leeyahay marka ibliis ma laga fogeeyey eriyadaasi oo dhulkaa dhan miyaa laga fogeeyey haddii sidaa uu ilaahay uu ibliis u fogeeyeyna siduu haddana ibliis ugu sahlanaatay inuu jannada ugu taga aadam iyo xawa oo uu haddana simbirxiriyo halkaa ku soo dhawow horta waa su-aal fiican maalin beri hore la weydiiyey su-aasha laakiin barnaamijkeena bilowgii inaan arrintaa ka jawaabaan moodayo sax miitinada khalqiga ilaahay nebi aadam rosaskiisi 3 miitin bay ahaayeen labadii miitin ee hore waa sheego malaa'ig baa joogtay keliya ibliis goobjoog kama ahayn marka saddexaad buu ibliis goobjoog ahaa markaana waad ogaan kartaayo waa brity logic caadi waa khalqigii ilaahay waa dhammaaday grand opening baa loo sameeyey khalqigii samaawaadka joogabaa magaranaysaa in laysugu yeedhay ibliis markaa samada hadduu joogay therefore which uu joogayna dee markaa kamid buu noqonayaa arrintan ah bilowgii markuu diiday waa aniga kuu sheego bilowgii markuu diiday seremonigaa laga saaray laakiin samaawaadka lagama saaray isla xafladii markaa socotay in uu magaranaysaayey u sujuuda uu diiday baa laga saaray ilaah subxaana watacaala cid walba waa u sato dheereeya oo kaadi badana kasta waa u gogol badiya marka at that time laguma degdegin laakiin su-aal baa la weydiiyey su-aashii la weydiiyey siuu uga jawaabay waad aragteen wuxuu adeegsaday sinuska sinusku ku baysgareeyey wixiisii wuxuu yidhi aniga ka fiican macnaha in terms of magaranaysaa efficiency anaa ka fiican khayrku wax kale maahine dee at that time khayr iyo shar ay labadoodu soo kala sameeyeen oo laysku miisaamayey oo anaa ka khayr badan kale oo khayrkaygii baa ka batayo nebi aada sharkiisii baa magaranaysaa badan maaha sidaa anaa ka efficient bay ahayd oo ka wanaagsan in terms of marka la eego sinuska halkaa markay haddaba marayso samaawaadka lagama saaray samaawaadka waxaa laga soo saaray markii saddexda qalad ee waaweyn uu galay kuu sheegay saddexdaa qalad markii uu galay ee lagu yidhi magaranaysaaye isaga iyo nebi aadan ba markii lagu yidhi dega markaas ayuu yidhi magaranaysaaye ibliis hadday sidaa dhacday isug ilaa yowmil yabcasuun saad sheegtay waa laga yeelay halkaa maaha ku saxafaysalow lagama yeelin codsigii ibliis ilaahay waa badhna waa yeelay badhna waa tii ibliis wuxuu yidhi ilaa yowmil yabcasuun isug macnaha waxa waaye maalinta dadka lasoo saarayo ee qiyaamaha ka dambaysa ii kaadi oo qiyaamuhu anigoo nool hayska dhaco oo aan ka dambeeyaanu qiyaamaha oo maalinta dadka lasoo saarayo uun aniga idil halkaas waxaa ku jira challenge ibliis waxaa doonaya inuu yidhaahdo ma garanaysaaye anigu anaa ilaahay ka awood badan oo qiyaamuhu aniga ima dhaco ilaahay arrintaa waa diiday wuxuu ku yidhi waxaa lagu sugayaa ilaa yowmin macluum ilaa maalin anigu aan ogahay baan ku sugayaa buu ku yidhi no laguma odhan ilaa maalinta yowmulbaxsigaan ku sugayaa no maalin aan anigu ogahay baa aan ku sugayaa maalintaa waxay sheegaysaa ibliis ma garanaysaa seefta ilaahay waxaa qaadi doontaa just around qiyaamaha ka hor wax yar ka hor bay qaadaysaa marka marnaba qiyaamaha kama dambaynayo ibliis oo yowmul yabcasuun lama sugay laakiin inuu adduunka ilaa dhawaadkiisa noolaadadii waa laga yar ogolaaday xoogaa baan odhan karnaa laakiin looma yeelin ilaa yowmal yabcashuunka taasina taas weyn markii la wada dejinayay nebi aadan qaladkan markuu galay sidii ibliis loo su-aalay baa xaawa iyo nebi aadan loo su-aalay sax waxaa lagu yidhi geedkan miyaanan idiin diidin maxaad u cunteen iyagoo samada jooga maxay yidhaahdeen maxay ku jawaabeen markaa ducadii ugu horreysay ee bini aadan ku ducaysto baa samada ka dhacday the first prayer ducadii ugu horreysay waxa laga yaabaa xagashaa inaan weli culimmadu ka eegin ood maqan ducadii ugu horreysay baa dhacday
ربنا إنا ظلمنا أنفسنا لئن تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين بالدعس. هذا ما تفهمت. إيه هل كان نبي آدم إيه حواء سين إسلام يسوع أردن؟ ورن. هذا ما تفهمت. لما يسوع أردن إبليس بس إذا نقول يري إيو مني يريزني كلا أو نعناع. وحاي قرتين مركبة إلى قلت قلين. صح. قلت كي أي قلين نوحي إلى هذين إلهي وقلت بان قلن لي هدي أنو نحريسا ويدو نفاهي قلن وان دول منو قلت بان قلن لي هدا نو نحريسا وينو كو قول در رئيس تيب أنك من نقل ورن هل كامر كي شوك تولو ما شوها بنتي إمير يدلي إلهي سبحانه وتعالى كمورن أوكي دو عادي نواي نكاب إبليس نمر كي بلوغي أي قادي مركي بلغم أوران أوكي مركي وإنكار بفكو walaa aamus fakhruj mina hawa lugur mina hada marka quraanka marka tartiib tartiib hadaan isku geeyso aayadaha iblis iyo nabi aad ka sheekeynay quraanka meelo badan bay kaga jiraan waxa loo baahan yahay tartiibta ay u kala horreeyaan ilaahay wuxuu doonayaa nif thinker ah oo fikra inuu isku geeyo aayad kasta dhinaciiga hadaa u soo qaadato no ilaahay xikmadana waa in baro waxa lagu baray suuratu yusuf suuratu yusuf ilaahay waa ino dhameystiray waa suuratu wuxuu lahaa qisooyinka kale quraanka ku jira anuu ismaan xirinay laakiin you do the homework idinku sameey homework idinku isku xira idinku marka tartiibti iyo fahankii guud la soo baxaa sax markan u dambaysay lagu yiri dhamaantood macallabi aadan iyo xawa iyo iblis ba dega oo ka baxa ee khaladkan weyna uu sii galay iblis markaasaa nacladii ilaahay madax loo saaray markaas samaawaadka laga fuugay marka fogaanta ay waata ugu soo dagay badii laakiin conversation ka imika aan ka sheekeynay u baa dhaxday nabi aadan iyo magaranaysay iyo xawa iyo ilaahay la conversation baa ka dhaxday ilaahay wuxuu ku yiri marka degtaan waxa idin soo diraya aayadkayga ninkii idinkay idin kamada aayadkayga raaca wali baani adduunyo aakhira ninkii calaamadaha iyo aayaadka aan soo dira ka madax adaygana hoog baa u sugnaanaya iyagana conversationkaada si gaara nebi aadan iyo xaawana dhex maray iyo ilaahay oo saasaa ilaahay wax uu sii sheegay dhulkay inay degayaan inuu ilaahay aayaadkiisa soo dirayo saasaa lagu sii sheegay ibliisna conversationka baa dhex maray iyo ilaahay oo ah in ibliis la sugo ilaahay waa ka diiday markaa ilaa maalinta dadka lasoo saaray inuu ilaahay ilaahay sugo ibliis waxa ku yiri ilaa maalin aan ogahay baa lagu sugayaa maalintaas oo maadaama ilaahay diiday tii hore yowmal bacfiga kuwa cadaynaysa ibliis dhimashadiisu inay araun qiyaamaha marka adduunku dhammaanayo ee la rogayo ay ku beegan tahay si ilaahay cid challenge ku ah ayna u jirin laakiin ilaahay ballan umu galin ma garanaysa iblis isaga challenge ku noqota kullu man calayha faam buu ilaahay dhigmo wax kastoo adduunka kusoo u dhammaanaya markay sidaa u dhammaanaysa ayuu iblis doonaya inuu xaro oo iblis si ilaahay isku soo haraan ma dhici kartaa may markaa ilaahay yiri kullu man calayha faan ee adduunkii wixii o dhan la baabiinayo ee dadka marka dambe lasoo saari doono ayuu iblis doonaya inaa waqtigaa isaga la sugo u noolaado kursi kusoo fadhiyo sax arrintan waa dhici weyn mala dhacayso marka saasay u dhacday tartiibtu saasay u socotaa ibliis waa ninkan laga soo tafiirmay weyn oo ilaahay uu yidhi isaga iyo qabiilkiisuba waa idin arkaya isaga iyo duriyadiisuba ma garanaysaay cadowga idin yihin uu ilaahay leeyihi marka wax jin iyo jaan la kala yidhaahdi ma jirto labadooduba waxa weeye magacani waa sida insi iyo insaan unbu u kala fadhiya marka ma odhan karna inagu nebi aadan bay nalaga soo abuurasama oon ka nimidna ma oday insi loolan jiraa laynaga soo abuuray waa maya mise oday insaan loolan jiraa nalaga soo abuuray waa maya magacani jinkani waxa weeye liijtinaanihi min annaas waa qarsoonida uu ka qarsoon yahay dadka macnaha waa khalqi aynanu arag goormaynanu arag laakiinse markaan adduunka ku sugannahay baynanu arag waa sax laakiin afka carabiga jin inta badan waxaa la yidhahdaa waa waxaan la arkayn waa waxaan la arkayn afka carabiga inaguna markay noqoto dee abuuris markay noqoto
nabiyuu aadam calayhi salaam de abowgeen dhoobo laga abuuray dhoobo isaga laga abuuray ooridiisana isaga saad sheegtay de fadhiisa laga sii abuuray kadib isla falgalkoodii aadamtiro oo dhani ka yimid habiil iyosababto ah alka waxaa oga barnaamijyada marar aan ka sheekayn doono hadii galno nimanka gog aan maagog la yidhahda yaa jujiyomaajo culimadaa hore ku dooday baa jirta ma garanaysaayay dhiiggii xaaway ka yimaadeen ama nebi aadan oo calayhi salaatu wasalaam madiinadiisa ruux ku qaadatay ka yimaadeen waxaasoo dhan inay khuraafaad tahay wuxuu ku yiri ilaahay waxaa idinka abuuray nafsan waaxida oo ah nebi aadan wa khalaqa minha nebi aadan baan waxaanu ka abuurnay sawjaha oo xaawo ah wabata minhuma labadoodii waxaan kasoo dhex saarnay awlaada katiiran wanisa caruur badan oo rag iyo dumarba leh baan kasoo saarnay marka bini aadanka dad dhulka kasoo baxay ma jiraan wasax weyaan wa hagaag dad xaawo dhulka ma garanaysaa keligeed ka tafiirmayna ma jiraan waa macnaha kelmadda ilaahay baynu dul istaagaynaa kelmadda ilaahay baa wax kasta ka saraysa waa sida weyaan wax yar xaggaa yar fariso adoo ralli ah gabagabadii barnaamijkan kusii siqaynaa daawadayaasha qadarinta leh ee barnaamijkeenii soo jira iyo suuyaal ayaana kusii siqaynaa gabagabadiisi barnaamijkan wuxuu inoogu xirnaan doonaa soo dhaadhicitaankii aadan iyo cawo iyo ibliiska soo dhaadhiciyey marka halkaasaan maanta ku xiri doonaa qaybta dambaan kasii wadaynaa hal arrin baan doonaynaa wax kaa weydiiyo oo aad yani xiiso u leh ninkaas soomaaliga ah aqoon-yahanka ah ee soo hindisay ee khubarada bakistan kula taliyey jinka inta la qabto in energy laga sameeyo bal halkaasi aragtidaasi iyo siday u suurtageli karto barnaamijkeena kusoo xidh soo dhawow may waxaan jeclahay maalin tobigan markuu inaga dhammaado maaragtay tobi kale maalinta kalena dhammaystirno inuu maalin arrintaa si gaara u dul istaago way iyo isbahaysiga jinka iyo dowladaha caalamka maanta ka dhexeeya ilaahay subxaana wa tacaala suuratu alraxmaan uu ku sheegay sanafrqu lakum ayuha athaqlaan labadiinan isku sidkan waa idinkala saari doonaa labadan isku sidkani wa ayo ya civilizationka maanta adduunka ka jira ee ku tiirsan aqoonta jinka ayaynu ka hadli doonaa iyo qaabka teknolojiyadda caalamkani ku timiday iyo jinkan tamarta uu ka samaysan yahay iyo alienka iyo gooska iyo magaran waxyaalahan kuwa jinba dad galan la yidhaahday iyo bal waxaan baynu isqabadsiinayna insha allah wasax waa barnaamij aad uxiisaorionska badan ee kugu xidhanna waqti badan baan ka qaadanay laakiin i hope inay wax ka faa'ideen waxaan jecelahay inaan kusoo xidho saad barnaamijka adba usoo xidhay runtii pointkii maalin kalaan ka dhiganaynaka insha allah waxaan jecelahay inaan kusoo xidhno jinkaas ibliis ka tafiirmay ibliis waa magaciisii sida magaranaysaa in nebi aadan aabbahiinba aadam loo oran jiray ninkaa ay kasoo tafiirmeen khalqigaa aan la arag innagu aanannu arag awood aanaynu ulahayn inaan aragno khalqigaa noocaasi markii uu dhulka awyimiday shaydaan iyo jin maxay kala yihiin taa inaan soo yar koobaan shaydaan jin ah oo macnaha shaydaamin gaaroo khalqi gaaroo ilaahay abuurtaya ma jirto shaydaan waxa la yidhaahdaa waa khalqiga ilaahay intiisa xun baa la yidhahda bini aadanka intiisa xun waxaa la yidhahdaa shaydaan jinkana intiisa xun waxaa la yidhahdaa shaydaan bini aadanka intiisa xun ee shayaadiinuljinni walinsi ilaahay uu yihi kuwa xunxun ee bini aadanka iyo ka tirsan ma garanaysa ee jinkada waa alliance waa isbahays oo waxa weeye waa kuwan ilaahay uu leeyahay sanafruqu lakum ayuha athaqlaan waa kuwa isbahaysiga isbahaysigii ilaahay uu qur-aanka hore u sheegay from nebi aadan ilaa maanta soo samaysnaya illuminatiga iyo freemasonka maanta ee adduunka ay caadi uga jiraan oo lagu tusi karaa lagu soo taabsiin karaa marka shaydaan kale oo khalqi gaara ah ma jiro jinka intiisa xun oo ibliis nambar kow ka yahay ayaa shayaadiin lagu tilmaamaa bini aadanka intooda xunxun oo yaajuuj iyo maajuuj iyo dajaal iyo
نمبر كو كي هين اي عينا كو اديغا وا شياطين الجن اي شياطين الانس وي وي انت هسه كله كسو حل اد بعد ما ستهاي مدن سمران ربل حسن رنتي سمران وا حويا وا سو سارها امو فلانقيها برنامج لو يقانو اخر الزمان اما غنانت كدنيدا مانتا مرتي وحو نوغو اها برنامج كا سو جيري سويال قيبتي سدحات dawadaasi aad u qiimaha badan la ee nagala socdo ee shaashada iyo qaybta mataqaana fariimahaba aad baad u mahadsantihiin mudane samaroon barnaamijka mid la mid ah ku kulmeen waxaan ku leenahay guuleyso oo wasante dabaati